Soomaali cowboy wallahi wuxuu fashiliyay beenta iyo propagandada iyo qabyaaladda iyo dhibka ay Soomaalidu beenta sheegaan qof kuwaasoo u isticmaala diinta iyo Soomaalinimada isbaaro kuwii u ololeynaya qowmuluudnimada ma garanaysa wallahi ku galayay oo ay Soomaalidu taageerayaan buu arkay isagoo aan waxba sheegina waxa arkay isagoo lagu dhagan yahay Allah Soomaalidu munaafiqsan la xawla wala quwwata laguma haysto qabyaalad baa lagu haystaa waayo runtu sheegay qofka halka shahaadadiisa laga weydiin lahaa maadaama qabiilkiisa la weydiinayo kuwii Soomaaliya gubay dhulka Soomaalida dhan gubay ee jabhadaha ka sameeyay ayaga adduunka qaxoonti ku ah ani markaa Mareykan ku cusbay had koor inta idin sheegay Ingiriis u dhaxal Mareykan markaa ku cusbay qabiilkayga la weydiiyay qabiilkayga markii la weydiiyay warbaxa la yirinayo qabiilkaada futada ka gal ord tag xaqiiqda markaa ka hadlana ani qabiil baash ka dhashay kuma badnaan magaalada Soomaalida aan u imid aan dhax galo aan dhax boodo aan lahayna waa iska kay riixeen marka iska kay riixeen aan mintiday aan masaajidka isku arkeynay meelaha ka waxa la yiri saaxiib firiya meesha dadka lagu lugooyo Soomaalida qurbaha ee noqdeen kuwa aan shaqeysano iska caajis badan kuwa shaqeysano tuuga ee noqdeen in yar daacad professor dhaqaatiir ma la arko waa Soomaalida dad nadiif ah ka buuxo uma wada ka fikirtay taas waa qalad laakiin aku iri majority waxa baraha bulshada soo fadhiyo dhan arkayst waa tuug marka ani waxay dhahan waagi fiiriya meeshi dabankii il rabeen fiiriya waxa la dhahay saaxiib kaniisada tag guri raqiis oo leesisiya jirto waxa lagu qoraa welfare waa taqaana waa ceert la ku soo dhacis dib sheego Soomaaliya dhiga fura dib sheego dagaal ka soo cararay wallahi bilaa maskaxdii ma fiyo Ingiriis fiican kuma hadli bas gurigo yar oo dhilqa ka buuxo hal idiji Soomaaliya saas u noosha wiligeed Soomaalida dabankaas ku dhici jirtay markay Mareykanka imaadaan tii xalay sheegani waxa la dhahan dhaay qabiilkayga la weydiiyay waxaana la rabay in la igu riixo barnaamij aanan shaqaysan karin aan iskuul gali karin oo aniga dhan naafa iga dhigayo been naafana ma ihi lixdeeda lixaad waa qaba maskax buuxdo wax baratay ama